ciidamada booliska ee degmada Togo Jale ee gobolka Gabeley ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen in ka badan 1500 oo xabboobac ah kuwaas oo si kootarban loo soo gelinay gudaha degmada Togo Jale isla markaana laga keenay waddanka Nigeria ee Ethiopia waxana saaka lagu gubay bacahan meel fagaara goobjoogka ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabeley xeerlaaliyaha maxkamadda gobolka Gabeley gudoomiyaha degmada ganacsiyeedka Wajale xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Togo Jale iyo bataliyaha saldhiga degmada Togo Jale mas'uuliyiintan oo hadalkaasi kala dambeeyay ayaa waxay digniin adag u direen cid kasto isku dayday inay ka ganacsato bacaha maadaama ay yiraahdeen ay xukuumadda Soomaaliya hore u madnuucday ka ganacsiga iyo iibka bacahani waxana ay uga digeen gaadiidka iyo shacabkaba inay dalka soo geliyaan bacaha kootarbaanka oo hore xukuumadda Soomaaliya ay u madnuucday isla markaasina cidda lagu qabtay bay yiraahdeen ay muteysan doonto ganaax iyo xadhig adag waa sida ay sheegeen mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxa ka mid ah hadalladoodii la leeyahay adduunkii saameyn buu ku leeyahay waxa ugu weyn ee uu ku faafayaa waa nadaafad darrada waxaanaynu ognahay bacahaas inay yihiin nadaafad darro lambar 1 ayagu yihiin oo meel walba ay waran yihiin oo xoolaheenni ay ku baabeen oo ay cunayaan dadna caafimaadkooda ay ku baabayaan xooleen caafimaadkooda markuu baabaana inagana caafimaadkeenu baabayo sidaa daraaddeed dhammaan dadkii lagu qabtay waxaanu siinay digniin in mar labaadka haddii lagu soo qabto waxaanu marinaynaa sharciga waxaanay mudan doonaan ganaaxyo iyo xukun adag sidaa daraaddeed waxaanu ugu diinaa bulshada reer Wajale in biliisku siduu la dagaalamo khamriga iyo maandooriya maanta uu la dagaalamay bacdaa la mamnuucay ee wareegtadu hore uga soo baxday aynu ogeyn inay mamnuuc tahay waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga maanta jooga oo aan in dhallinyara oo runtii firfircoon oo soo jeeda oo aan ku sii dhiirin inuu leenahay halkaa dadaalka ka sii wad waxaad kala dagaalamaysa ee waxa weeye aad hagaajinaysaa waa waddankaaga baad ayaad waxa weeye aad u dagaalamaysaa waxaad la dagaalamaysaa waa mukhaadaraad waa kootarabaan aad iyo aad baan kugu dhiirigelinaynaa bulshada Wajalena waxaan leeyahay sidaa hore loo sheegay war xoolihiina ha iska gelinina wax baabaayo oo dab lagu qabanayo oo weliba loo raacin doono ganaax iyo xadhig weliba loo raacin doono ganaax iyo xadhig ha iska gelinina xoolihiina kadib markii digreeta heer qaran ah lagu mamnuucay in Soomaaliland lagu isticmaalo bacda khatarta ay deegaanka u leedahay darteed markii warshadihii guduhu ay joojiyeen soo saar wax soo saarkii waxa ay noqotay inay dad ka ganacsanaya kootarbaan ku soo geliyaan waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ka ganacsanaysa bacaha xaaraanta ah ee sharci darrada ah ee kootarbaanka ah ee ay dalka soo gelinayaan digniin baanu siinaynaa maxbuuska waa la eedayn doonaa qof kasta oo lagu qabto maxkamadda la horgeyni sharcigana waa lala tiigsani xukun baana ku dhici doonaa sidoo kale waxaanu leenahay hantidiina iska gelinina wax beritoola sidaa maanta loo gubay loo gubi doono oo aad ka qoomay doonto gal adag oo taliyaha booliiska iyo ciidankiisu howlgal kaga sameeyeen magaalada lagu soo qaqabtay ayaan maanta halkan u joognaa gubaynaa annagoo taa ka duulayna aad iyo aad baan uga mahad celinaa taliyaha iyo ciidankiisa sida adag ee howlaha caynkaasahe mamnuuca ah ama khamri ha noqoto ama xashiishada noqoto bacaha la mamnuucay ha noqoto wixii dadkeenna dhibaya ee habeen iyo maalin ay howlgalka ugu jiraan ee waajibaadka qaran inay gudanayaan aad baan uga mahad celinaynaa waxaana leeyahay sii bilaaba hawshiina annana waa idinku garab taaganahay hiiliyo hooba dowladdu hadda iyo jeeraale waxa ay ka shaqaysaa waxyaabaha dantiina wixii dhibaato idin keenayana waa la idinka waciyayaa ciddii sharciga garab martana gacan biraa lagu qabanay waxaan leenahay bacaha khamriga xashiishadda wax alla wixii dhib keenaya adeerow ganacsiga ka dayna naftiina ifi aakhiraba waxyaabaan ka sheekeynayna bacahaas iminka intay xoolo inaga laayeen intay degaankeenna baabiyeen lama malayn karayo sidaa daraaddeed waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inay ka waantoobaan waxyaabahaasi dhibaatada ummadda ku haya ee deegaanka ummadda ku haya khadar cabdi cabdillaahi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv degmo ganacsiyeedka Wajale ee gobolka Gabeley